qarax nooca ah miinadaha dhulka lagu aasa ah ayaa maanta waxa uu ka dhacay agagaarka jaamacadda Shabeelle ee magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya, iyadoona la sheegay in qaraxaasi lala damacsanaa in lagu khaarijiyo shaqsiyaad ka shaqeynayay u gurmashada dadka abaaruhu ay saameeyeen ee ku nool duuladka magaalada Muqdisho. Waxaana la sheegay qaraxa miinada ahaa in ay ku geeriyoodeen laba caruur ah, isla markaana habeenay kalena uu dhaawac uu ka soo gaaray marka uu qaraxa ka dhacay duuladka magaalada Muqdisho. Gaar ahaan agagaarka jaamacadda Shabeelle ayaa la sheegay in halkaas ay gaareen ciidamo ka tirsan dowladda Soomaaliya, kuwa oo goobta howlgalo ka sameeyey. Ma jirto cid weli si rasmi ah ciidanka ay ugu soo qabteen qaraxa miinad aha ee ka dhacay duuladka magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya. Muddooyinkii aynu soo dhaafnay ayaa magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya waxaa ku soo badanayay falalka lidiga ku ah amniga, iyadoona siyaasiyiinta iyo weliba qaar ka mid ah mas-uuliyiinta dowladda federaalka Soomaaliya ay siyaabo kala duwan ay ugu hadleen qaraxyada ka dhacaya magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya.